كوميشن كدور شوين كسومال اللاندا يا شاعي إن أصور دم هذا أولا ليه دور شوين كقولي يا شديجا إن كوحين فافاهين كبحيان شقدو ذه إياه تجد ذا ديوان قلين تأسد أي كليهين وربحين تصنع هرجي سو حين نقص ودري وريهنا قدر مع الانداق كوميشن كدور شوين كسومال اللاند أيا ما أنت سير اسمي أو شاعي إن أصور قبل قبوبي أولا ليه مددا بيشكود وكسعدي سومال اللاند ee doorashada golayaasha deegaanka oo ay hadda iniga xigto waqti yar oo dalka ka dhici doonta 18ka bishan 12aad ay ku jirto afayeenka komishinka doorashooyinka maxamed axmed hirsi geelle oo shir jiraayid ku qabtay xarunta komishinka doorashooyinka ayaa sheegay in soo dhamaatay waqtigii ololaha ay ugu tala galeen oo ay ugu dambeysay maanta oo u lahaa urur siyaasadeedka xaqsoor waxaan u faahfaahin ka bixiyay qaabka ay u kala saarayaan xildhibaanada golaha deegaanka u sharaxan isagoo sheegay in ay komishinka doorashooyinka shaqadoodu tahay inay kala saaraan xildhibaanada halka ay saddexda xisbi qaran ee ku guuleysta 10 sano ee soo socda inay noqdaan saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ay si rasmi ah u shaacin doonaan guddida diiwaangelinta ololihii doorashada ee soo socday muddo bisha ah socday maanta ayaa ku dambeysa oo xilbiga xisbiga maanta baxay ayaa caawa ku dhameysto berri iyo saad baaddi alla yiraahdo wax dhaqdhaqaaqa oo olol ah oo xisbiyada u banaanay ma jiro sida ogtihiinna waa aragteen xerada dhaqdhaqaaq badan baa ka socda waxaanu ilaa toddobaad ba aanu bilownay qaybintii sanaaduuqdii doorashada iyo waraaqda codbixinta iyo agabkii kale doorashada oon u kala diraynay degmooyinka dalka waxaanu ku bilownay kuwa fogfog darafyada ah saasaan u soconaysaa طرد وبحين صوليا واحد بحي سناك يو يأوضر الله بطرف الشقة ما أنت أنا أنت كلا بحي صا يا بريتون لما أنسى دليلا تلقى حي هي لحدة صبح النماء بس سديلا تكيدة لحدة قالوا إنه إن أي سنة تقول مدر بقوتيسي ويالو تدوينه بحين تو ضاي بلابان بحين تو واحد بلابان دون تا تطبع قالوا النماء وحالي حلم دون تا لحدة كلام النماء dadka kuyuuga ku jira markaa ee saacadda 6 ay ka soo gaadho inta kuyuuga ku jirta halkaas ay askartu xagga dambe iska taageysa intaas way dhamaanaysa ilaa ay dhamaadaan laga ma xidhayo kadib marka la xidhana waa la soo xareyn doonaa natiijadu waxaan filaynaa in si dhaqso ah maalinta aan ugu dhawaaqi karno adigu kaliya doorashada ka balaantay dadkii hore oo muddada naga yara qaadanta adu usbuuc talagalkay uu yahay intaan dadku u samri doonaa intaas waa taa maalinta doorashada dhacayso isdeelaataka sida caaway noo ahaan jirtay gaadiidka dhaqdhaqaaqii soo dhan waa la xiri doonaa dibbana kasoo sheegi doonaa wixii aasaasi ah ee loo daruur noqon doona inay socdaan in loo ogolaado sida dadka caanaha demaarka magaalada keenaya dhuxusha xaabada biyaha khudradda idaa kadib baan kasoo sheegi doonaa booliiska ayaanu siin doonaa cidda socon karaysa iyo cidda socon karaynin dadkuna maanta ha kusii tala galaan oo haddii dadka qaar iska sii adeegan karaan ha iska sii adeegtaan maanta maalinta ha kusii diyaar garoobaan ujeeddada kale maanta shirkan aanu qabanay waxa weeye waxna soo gaadhaysay jahawareer waayadna dadku ay ku jahawareereen shaqada komishinka iyo guddiga diiwaangelinta xisaabta sida ay maalinta hawshooda kala tahay iyo natiijada cidda ku dhawaaqaysa sida loogu dhawaaqayo sida wax lagu kala helayo cod wax lagu kala helayaa sida wax kale lagu kala runtii jahawareer badan baa maalmahan dadka dhexdiisa aanu maaragtay ka dareennay taas darteed baan doonay inaanu halkan u kala cadayno ummadda maanta xisbiga gudihiisa siday u kala cod badan yihiin ayuu murashaxiintu u kala helayaa codka axsaabtuna siday u kala cod badan yihiin ayay usoo kala helayaan maarta kuraas waxaan maya inay qowlkaas uu cad yahay inta markaan ku dhawaaqno anagu komishinka degmada uu ku dhawaaqo waxay iman doonta kolley haddana wixii cabashooyineeda in la eego ee ka yimaada wixii dacwada ka yimaada heer degmooyin lagu dhammayn karo hadday ku dhammayn karo waaya heer gobolba usoo gudbi oo komishinka ah hadday ku dhammayn waaya heer qaranba usoo gudbi oo komishinka ah hadday halka ku dhammaan weydo maxkamadda dowladda bay nahanidaan baa jiray maxkamadda dibida u gudbi iyo garsoorki intaa markii kasoo dhammaato ee natiijada kaba dambaynta ay maxkamadda dastuuri ku dhawaaqdo saas xisb loo helay markaa kadib ayay u gudbaysaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo xisaabta helay marka anigu xisaabta ma kala saarina markaa anigu xisaabtii urur waliba intuu helay ayay isugu imanayaan
وحلاقيها بقولها الدجاج كي ما يشال الدجاج ماشي إيه تطبعه وربح بركوي عشان أو سجين مادة ساعة يضاع أو قولي الدجاج ينور السين هاي حساب كنا ساعة سوا قطوبة ولا كارسارين ولي أيام حكمت الدستور كل واقع صعب كدي بيقول بس أقول دك تيجي ما قلنت مر خاصة إنه قلت كن أو قولي شيء الدجاج ما ينور السين هين أو دوري دي مدينة هاي ثام تاعي أو عندنا سهيسن أو حمرنا هاي عقبي حكي مني رقص وكر الماضي أي أقول دك تيجي ما كارسارين سا سدح الحزب اترك السنة الصوص على وقتك كأهان طن حزب قرن معلدك تلفيش كعالم يا سومالي شانل هرجيسا